حلمان خضر حسين سهل يحلمان ضيب حسن احمد او كميدا مدن ياشا قولها بارلمان كالسوماليلان او مانت ورباهين تكلها اللي ياقل كبارلمان كا ايا وحاي كتشوا بين هذا اللوان كصيري مدحوينها مامول كبوتلان سعيد عبد الله دني كاسو او شيقين بضيبا قوبل كالسناق وقعانتا وقتشرو بوتلان حد كلاو لسميه اما وح كلاو لسميه متشرو حد كواكي كوني سغال بغلي كوبي لحنكي وانا اللوقيه لكن هناك اشياء اخرى تتحول الى سومالان اي تتحول الى المملكه محمود سليمان اي هو جاميو دني سنسبار دني سنسبار با هو جاميو كلمه داس وحي اوبحدي اما ارنتها سوبحدي مملكه محمود سليمان وقايب كاميدا او دني كسوتشي aan isaga oo ah qayb ka mid ah Soomaaliya ayuu wuxuu isku dhareerinayaa qaran 1919kii xornimadii Soomaaliya 6kii uu dhiibay kala soo noqday 82 sanana doorasho ka socotay oo doorasho waan moon maan weyn foodi ka socotay aan waxaan leeyahay Soomaaliya dadka iskaga tirsano Soomaaliland iyo xuduudahaadii 6kiina ha kala qaybin wax dan ah oo kugu jirta ma jirto marka waxaan leeyahay ninti sabadar yeela walaalkiina tirshe danaysi sibaraw maamulka maxamuud Sulaymaan inta lagu sheegayo dal kale ha fargelin gudahaaga ka shaqee weeye Soomaaliland ilaa iyo 1990kii markii lala soo noqday madax barnaamijyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dadkii aas-aaska u ahaa ee udub dhaxaadka u ahaa gundhiga u ahaa dhigay seeska jamhuuriyadda Soomaaliland bay ka mid ahaayeen maanta wax deni oran karo 9 bilood anigu haystay Puntland ama maamulka maxamuud Sulaymaan ayaan maxay ahayto een gacanta ku wada dhigay bariga Sanaag waa waxaan suuragal ahayn dadkaasi waa dad reer Soomaaliland dhulkaanu laga hadlay wuxuu laga hadlayaa waa dhulka qofkii isagu u wareegaya xagga maamulka maxamuud Sulaymaan isagay jirtaa laakiin dhulka Soomaaliland Ahmed Maxamuud dol telefishinka sahan Hargeysa.